maxaa dhacay? Maxaa dhacay? What's going on? Halkee ka heshay? Halkee ka heshay? Where did you get it? Maxaa tiri? Maxaa tiri? What did you say? Hawadu maanta waa sidee? Hawadu maanta waa sidee? What is the weather like? Waa imisa? Waa imisa? How much is it? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? What are you talking about? Ma fahantay? Ma fahantay? Did you get it? Sidee dareemaysaa? Sidee dareemaysaa? How do you feel? Iga daba dheh. Iga daba dheh. Repeat after me. Fadlan taas ma ku soo celin kartaa? Fadlan taas ma ku soo celin kartaa? Can you please repeat that? Ma dhammaysay. Ma dhammaysay. Are you done? Ma hubtaa? Ma hubtaa? Are you sure? Ma ku sawiri karaa? Ma ku sawiri karaa? Can I draw you? Maxaad bishimahaagu u qaniinaysaa? Maxaad bishimahaagu u qaniinaysaa? Why are you biting your lips? Harraja dhigin. Harraja dhigin. Don't lose hope. Iqanci. Iqanci. Convince me. Waad iqiyaantay. Waad iqiyaantay. You set me up. Joji istustuska. Joji istustuska. Stop showing. Hogaamiyaha waxa uu ku dhawaaqay. Hogaamiyaha waxa uu ku dhawaaqay. The leader announced. Waxaan aadayaa kulan wada xaajooda. Waxaan aadayaa kulan wada xaajooda. I go negotiate meeting. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah. I swear in the name of Allah. Waxaan kugu booriyay inaad akhriso buugan. Waxaan kugu booriyay inaad akhriso buugan. I urged to read this book. Thank you for watching. Follow me if you want more than